madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa sida aynu ka filaynay maanta waxa uu xeerarkii doorashooyinka nomber afar iyo toban iyo koob iyo sagaashan dib ugu celiyey sida dastuurka qaranka jamhuuriyadda somaliland uu sheegayo golaha guurtida jamhuuriyadda somalilan oo ay golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan si khaldan usoo baal mariyeen marlabaadkii iyaga oo deedefeeyey wax kabeddelkii iyo kaabistii ay ku sameeyeen golaha guurtida jamhuuriyadda somalilan

doorashadaasoo saddex ka mid ihina ay madaxweynenimada u tartamayaan saddex iyo tobanka urur ee guud ahaana ay u tartami doonaan in a inooga soo baxaan saddex isba qaran haddaba doorasho kasta oo jamhuuiyadda somalilan laga qabanayo waxaa khasab ah in saamilyada siyaasaddu ay ku wada qanacsan tahay xeerarka doorashada lagu qabanayo iyo habka loo qabanayo iyadoo dastuurka qaranka jamhuuriyadda somalilan loo raacayo isla markaa aana aan mar qura xeer u shaqeynayo cid gaara aan doorasho lagu qaban dhammaantood saddex iyo tobankaa urur sidaynu ognahay toban curur oo ka mid ahay aad iyo aad bay baryahanba xeerkan la mindiroorteeyey u diidanaayeen ugana soo hor jeedeen cabashadoodana waa arkayseen madaxweynahaasi waxaa laga filayey in uu u xaqsooro saddex iyo tobanka urur ee doonaya inay tartamaan saddex ka midiinaha madaxweynenimada u tartami doonaan insha allah isla saddex iyo tobanka oo wada niina ay u tartami doonaan inay ka soo baxaan saddexda xisbiqaran ee muddada tobanka sanodeeda soo socta insha allah noqon doona saddexda xisbi siyaasadeed ee jamhuriyad somaalilan haddaba iyada oo aynu ognahay in cabasho badani ay ururada kale ee ma hammaantood saamilada siyaasadda somalilanda ka soo yeedrhaysay ayaad sida aynu la soconno xeerkani wuxuu si khaldan ugu gudbay madaxweynaha jamhuuiyadda somalilan iyada oo golaha guurtidu ay guurtinimo iyo odaynimo ku eegeen siday u waafajin lahaayeen dhammaan saamilyada siyaasadda somaalilan inay ku qancaan xeerarka doorashooyinka lagu qabanayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan isagoo tix gelinaya bulshada reer somalilan wadajirkeeda isagoo tix gelinaya qancinta saamilyada siyaasadda isaga oo tiisa gaarka ah ee xisbigiisa kulmiyo ka tegaya ayaa waxa uu diiday in uu xeer aan saddex iyo tobanka urur ku wada qanacsanayn uu saxixa isla markaana waxa uu waafajiyey sidii sharciga ahayd waxaana uu dib ugu celiyey golaha guurtide jamhuuriyadda somaalilan xisbi xaakimka jamhuuriyadda somalilan imminka <imitation> ka taliya ee kulmiye waa uu heli karaa inuu sida ay tahay u gudbiyo sababtoa isagu waa uu haystaa garantiin uu ku heli karo boqol kiiba labaatan gobol kasta oo jamhuuriyadda somalilanna inuu cod ka helo balse tiise meel buu iska dhigay waxaana uu u daneeyey inay bulshada saamileyda somalilan e ee siyaasaddu ay dhammaantood ku gaqnacsanaadaan dhexna uu u noqdo xukuumad ahaan in ay helaan xeer doorasho oo ay ku wada qancaan haddaba daawadayaal waxaa laga yaabaa dad badani inayna fahansanayn sababta xeerkan loo celcelinayo xeerkan doorashooyinka waa si intiisa badan waa xeerkii caadiga ahaa ee aynu doorashooyinka ku geli jirnay iyo sidoo kale xeer numbar afar iyo toban oo ah kala reebidda iyo ansixinta ururada ka xusbiga soo baxana ay ansixiyaan ururka harana ay halkaa ku reebaan enrenwaxeera doorasooyqarajabhaddaba dhowaan golaha wakiilladu waxa ay deedafeeyeen oo xuquuqdoodii aaseen saddex iyo tobanka urur toban urur oo ka mid a oo aan ku qanacsanayn habka doorashada mxaa ururadu ay ku soo baxayaan iyaga oo saddex gaara intay ku shireen xildhibaanadii golaha wakiiladana gaaru la shireen qodob <goda> ay doonayeen oo ah in boqol kiiba labaatan lixda gobol ee dalka ururka helaa uu ku soo uu noqdo xisbi qaran ay meel marsadeen halka guurtidu ay kaa ka saartay ee ay tihi sidani dan uma aha saddex iyo tobanka urur ee haldheeri ayaa lagu soo baxayaa haldheerin aanidifahansiiyo saddexiyo tobanka urur marka ay tartamaan waxaa la yidhi ururka boqol kiiba laa saddexdan urur ee gaarka ah ee sida gaarka a dabada uga riixaya arrinkan ee maxaa la yidhaahdaa maalintii dhoweydna duubduubka golihii wakiillada iyagoo isticmaalay khasab ku marsiiyey waa axweeyaan waa wadani iyo ucid iyo iyo kah saddexdaasi waxa ay doonayaan in wax la yidhaahdo boqol kiiba labaatan lixda gobol ee dalka ururka ka helaa u soo baxo halka guurtida ay kaa ka saarto ay tiri waxay duudsiyysaa uquuda urur siyaasadeed isagu hadduu doono laba boqoloo kun oo cod ka helay gobol ka mid a gobollada dalka sidaa darteed sida ay doorashadu tahay ee ay hore e u ahaan jirtay ee had iyo jeer ay ku soo baxaan waa haldheeri marka doorasha madaxtooye la qabanayo waxaa la tiriyaa codadka dalka oo dhan dabeetana madaxweynaha ama xisbiga ugu codbata wixii gobol walba ka codeeyey ayuunbaa madaxweyneha inoo noqda tanna waxay ahayd oo ay guurtidu ansixisay marka doorashada la qabto ee saddex iyo tobanka ururba mid waliba uu maxaa la ydhaha tartanka galo gobol walba codka uu ka soo helaa la isu geynayaa saddexda urur ee ugu codbata ee midba uu midka kale in dheeraado ayuunbaa ku soo baxaya saddexda xisbi qaran waana sida haldheerida doorasho lagu kala badiyo waxa ay rabaan markaa in la duudsiyo hadduu doono urur siyaasadeed ururada somalilan ka mid a oo hargeyso oo kale ka soo qaad oo ay a afar boqol oo kun ama saddex boqoloo kun ka codaysay isagu laba boqoloo kun helay oo boorama oo ay ka codaysay hadday doonto boqol iyo dheeraadkun uu isagu siddeetan kun oo cod ka helay in la yidhaahdo waad hadhe oo la soo saaro mid maxaa la yidhahdaa cerigaabo oo kale ka helay oo cerigaaboo kale ay lixdan kun oo od qof ka codaysay boqolkiiba labaatan ka soo helay

magaalona kasoo helay sodon kun oo cod magaalona kasoo helay lixdan kun oo cod marka wixiisa laysu geeyana ay lombar on ka noqonayaan codadka u codeeyey jamhuuriyadda somaalila oo an ay lombaron ka noqonayan in la yidhaahdo gobol hebel baana boqolkiiabaatan ka helin oo la reebo taasina markaa tootalewaxay baal marsan tahay habkii doorasho inoogu dhici jirtay ee lagu soo bixi jiray doorasho somaalilan ka dhacday haldheeri baa lagu soo baxaa golaha guurtiduna isagoo guurtinimadiisa iyo wadajirka bulshada reer somaalilan

madaxweynaha waa laga filayey inuu u xaqsooro waayo waxaynu ognahay xisbiga kulmiye ee u xisbi xaakimka ah ee maanta jiraa ee xukuumadda gacanta ku haya inuu isagu yeeli karo inuu magaalo walba boqol kiiba labaatan ka helo oo aan wax werwara ka qabin laakiin wuxuu diiday inuu lumiyo oo duudsiyo isagoo dalka maxaa la yidhahdaa hoggaankiisii gacanta ku haya inuu duudsiyo saddex tobanka urur ee kale xaqoodii inuu duudsiyo oo tiisa marsado ayuu diidey

qof waliba waxa la yidhaahdaa qofkii xanaaqaaba buur buu koraya dee iyagana yaa buur ka xigaya marka weligan mataasaynu ku jiraynaa waxaa la rabay waan maalin horre idiin sheegay arrinkani inuu keenayo unleyd iyo dibudhac iyo institude golaha baarlamanka golaha wakiilladu boqol kiiba boqol arrinkaa ay maalinta dhawota sameeyeen ee ay hudheelada ugu soo shireen ee ay runtii ugu tala galeen saddex urur siyaasadeed inay duudsiyaan xaqa toban urur siyaasadeed waxay dibnaogu celinaysaa istitutd iyo doorashadioo dibnooga dhacda iminkana waa taa xeerkii la rabay maalintii inay waxa ay iyagugolo wakiil ahaan diidanyiin ay guurtida ku diidan yihiin ina aayaryiaadaan tgolaa guurtylw laba golo oo hasab ina wax xerar ay isla meel dhigeen un ay madaxweneha u gudbiyen madena u dhaqangeliye ay tahaye ma aha d maaadhad golo quri tiis intuu gudbiye i laa madaxwenhadhaqangelinaa madhacayso madaxweynu wuxu dhaqangeliyaa wax labada gole kasoo wada gudbay oo aislsoo garteh way ogaayeen taa waxay ogaayeen in aan madaxweynuhu xeerar aan labada gole isla soo dhaqan gelinin isla soo ogolaanin aanu dhaqan gelinnn sixiixayn sidaa darteed waxa uu imanka isagoo madaxweynuhu maxaalay ogna siiyey maxkamadda sare sidoo kale maxkamadda dastuuriga sidoo kalen ogsiiyey golihii wakiillada uu dib ugu celiyey golaha guurtida oo sharciyan inay waafajiyaan qodobka toddobaatan iyo sideed farqaddiisa koowaad xarafkiisa ta inay waafajiyaan isla markaana wixii laysla meel dhigo ee ay labada gole isla eegaan ee ay isla ogol yihiin markaa madaxweynuhu inuu saxeix oo qalinka ku jido oo ay sidaa ugu dhaqan karsho golaha wakiillada waxaannu uga digaynaa war dalkani doorashuu doonayaa war dalkani cid gaara qof gaara doorasho u dooni maaye waxaa la doonayaa saamilyada siyaasadda oo dham inay doorasho ay ku qanacsan yihiin ka wada qayb galaan war waxaa la doonayaa in aynu mar un muran siyaasadeed iyo marrun doorasho ka gudubno sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa siyaabaha aada u dhaqmaysaan ee aad doonaysaan inaad xuquuqda saddex iyo tobanka urur toban ka mid a god ku riddaan oo iyaguna berrinta cabasho kale iyo qaylo kale inagu bilaabi doona inaad dhinac qura ugu adeegtaan ka wanto waan idin leenahay idiin socon mayso haddii aad u aragteen golahan bulshada shacabka somalilan idiinsoo dooratee idinku tirhi golo wakiil noogu ahaada inaad cid ugu adeegtaan berrinta idinkunba albaaka laidinka so xidhanaya oo bulshada idkukacaysa

inuu madaxweyne soo celinayo sharcigina aanu waafaqsanayn dibudhac iyo istityutna uu nagu keenayo ciddii ka shaqaysay ciddii ka talisay ciddii inamadan dhallinyarada ah ee runtii golayaasha ku cusub jaahwareerisay waxaanu leenahay idinkuna ka daaya dhallinyarada jaahwareerka oo si sharcigooda iyo nidaamkooda iyo shaqayntooda ha u madax bannaanaadaan iyagana waxaan lenahay walaalayaal intaniyo in ka badan inaad golayaasha sii fadhidaan baa dhici karta insha allah

ولسلام عليكuم ورحمaةuالله وbبaركاtu somalilan wa baaha mura dabo siyaasadeede cidda waddaay ka wantow billg